ba magaalada Boorama ee xarunta gobolka uu dalay ayaa waxa maanta si weyn looga ciiday ciidul odhada taas oo ka mid ah ciidaha dadka muslimiintu ay gaarka u leeyihiin dunida inteeda kalena way la sinayd ciidani odhada waxaana magaalada Boorama salaadii ciid laga tukaday barxadaha waaweyn iyo masaajidada waaweyn ee ku yaalla magaalada tani Boorama waxaana la tukanayay shacabka magaalada Boorama mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo iyo mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee dawladda dhexe ee Soomaaliland salaadiinta cuqaasha waxgaradka aqoonyahanka ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii salaada ciidda kula tukanayay guud ahaanba shacabka gobolkani awdal kadib markii salaada laga soo baxay ayaa waxaa hambalyo kal iyo laaba bulshada la wadaagay guud ahaanba madaxda shacabka gobolkani awdal kuwaasoo ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidul odhada iyaga oona ka dhawaajiyey بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وحن حقا وغهم بليني يا دمان أمد السومالي لان قارهان دولد وحن وغهم بليني يا مدحويني هنا السومالي لان مدحويني كحيينك damaan wan wada hambalyeynaya gaar ahaan umada oo reer awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak ul amaantu bil khair inta ilaahay xamuusay ilaahay caafiyo in ilaahay sanadkaas sanadkiisa uu gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo walaalaheena islaamka ee jaarka dhahay Soomaaliya inuu ilaahay nabad ku soo taamay caalahaan geyiga carabta inuu ilaahay ka dhigo carabtii nabadii ku soo cisho aad iyo aadna waayna salaamaya aad bay farxad noogu tahay inaan xaafadda Sheekh Makaahil kala soo qayb galno ama ay nagala soo qayb gasho ciidan weyn farxad weyn bay noo tahay run ahaantii xaafadda waxaan rabnaa inay isku tashato sida ay xaafadaha kale isugu tashadeen oo bil xaafadooda sida horumarteeda ugu shaqayn lahaayeen ay ku tashadaan oo gudu horumarineed xaafadda samaysataan yaa rabnaa aniguna xaafaddaasan ka mid ahay farxad bayna ii tahay inay maanta xaafadaasi meel gooniya ku tukato aad bayna noo fadxadgelinaysaa waxayna taasi muujinaysaa isku duubnidiina sida aan wanaag iskugu kaalmaysanay inaan horumarkan iskugu kaalmaysanaan doonayaa bismillaahi raxmaani raxiim hambalyo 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 waxaan munaasabadda ciidda awgeed kula caamaanta bil khayr leeyahay bahda wadaniyiinta midafaa caalamku kala nool taageerayaasha mas-uuliyiinta madaxda iyo kaadiriinta waaweyn ee xisbiga isbeddel doonka mucaaradka ugu ballaaran Soomaaliland wadani waxaa la hayaa sanadka sanadkiisa insha Allah guul baan idin rajaynayaa dhanka kale shacabku waxay ka mid ahaayeen kuwa ka dareen ciliyay farxadooda maalmaha ciidda iyaga oona hambalyo u diray waalidiintooda eheladooda iyo qaraabadooda ku kala nool dhaafaha caalamka raxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan walaalahayga muslimiinta adduunyada meel kasta iga jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan salaamayaa curodkayga xasan xasan yareeye xasan yaasir xasan habiib xaddi oo ila fadhiya maanta dhammaan walaalkay qaali maxamed xasan habiib xaddi cabdiraxmaan habiib xaddi ededey roodan maxamed xasan dhammaan faamiligayga iyo asxaabteydana halkan ku soo koobi karin waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam waantu bikhayr kullu caam waantu bikhayr waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak ciid mubaarak farxada lagu ciid aniga oo xasan maxamed xasan oo ku sugan hotel saw boorama ciid wanaagsan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta adduunka ay ciideen oo maalin weyn dadka ay faraxsan yihiin goobtan joognaa goob aad u fiican ciid mubaarak baan leeyahay qof aanay maalmaha ciiddu ka mid yihiin maalmaha ugu farxadda badan dadka muslimiinta Soomaaliland oo dhan ayaa laga ciiday munaasabadda ciidul odhada iyadoon xoolo fara badan lagu qalay guud ahaanba geyiga soomaalidu degto waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada Boorama